wafdigan oo isugu jiray madax dhaqameed siyaasiin iyo waxgarad kale una hogaaminayay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa wax maanta si diiran loogu soo dhaweeyey qiyaastii 30 kilomitir meel jihada galbeedka magaalada Ceerigaabaa. Waxaana wafdigan oo dadweyne tiro badan oo adeegsanayay gaadiid iyo fardo u sii diyaar garoobeen soo dhaweyntooda loo soo gelbiyey dhinaca deegaanka dooxada Dagaar, halkaas oo ah madasha maalmaha foodayna ku soo hayay shirku uga furmi doono mid ka mid ah beelaha gobolka Sanaag. Waxaana madashan shirka ayaa talisiyay afgarad kolkii wafdigani soo gaadheen halkaasi salaanta ay gacanta mariyeen bulshadii waqtiga badan soo dhaweynteeda u taagnayd kadib meel fagaare oo saxaafadda lagala hadlay. Ugu horreyn hadallo kooban oo soo dhaweynta wafdigan u badan ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiinta leh waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshan shirka gogoshiisa dhigtay. Goobtan waa goobtii aan gogosha dhignay ee Dagaar ahayd ee gogosha Biciide Yoonis aanu dhignay. Waxaanu leenahay soo dhowaada wafdiga nooga yimi eelef weyn, akhyaarta kale, xildhibaanada, waayeelka kale, shaqaalaha dowladda, guurtida kale ee wafdiga la socotay. Allah ya ciise kum soo dhowaada dalka dabadiisa iyo gudihiisaba wixii danaynaya ee Biciide ahow war shirkan ha ka qadina oo waqla siini ha ka qadina. Waa Biciide Yoonis bartii aanu gogosha uu ku shiray aanu dhignay. Maanta waxaa yimi ergadii Axmed Faarax iyo Iidle wixii ka baaqay ahaabaa yimi. Berrina boqorkii oo bahawada baanu eegaynaa. Dabadeedna shirku waa furanaynaa. Waa markii ugu horreysay shir beesha Biciide Yoonisi aan imaado. Waana beel weyn oo 4 gobol ugu yaraan bay degan tahay. Waa in guntiga dhiisha laysaga dhigaa. Soomaalilandna waxaan idiin sheegayaa inay wada eegayso wada daawanayso shirka halkan ka dhacaya. Dhinaca wafdigan siyaasiyiinta iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo isagu wafdigan hogaaminayay ayaa qaar ka mid oo iyaguna fagaarahaasi hadallo mahadnaq u badan oo ay dhinacooda ka soo jeediyeen. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergada naga soo horreysay iyo walaalahayaga Basanbuur. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo gogosha quruxda badan ee qaayaha badan ay dhigeen labadaba. Insha allahu tacala anaguna waxaan u soconnay inaannu ka qayb galno shirkan isaga ah ee Biciide Yoonis. Shir waa la qabtay, waa qurux, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inuu shirku ujeeddooyinka uu leeyahay laga gaaro, la isku jeclaado, la isugu soo dhowaado, dano laga gaaro, mustaqbal laga gaaro. Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaan u naqaynaa beesha Baxsanbuur Biciide ee gogosha dhigtay. Waxaanu kaloo ka mahadnaqaynaa sidii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee aanan hore u arkin ee naloo soo dhaweeyey ee intaasoo kilomitirna la kaga horyimi fardo, baabuur, dad, dumar. Waanu ka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhaweyseen shirka Biciide Yoonis ee gogoshiisa beeshan u leedahay. Waxaanu u soo sharafnay si qiimo leh. Waxaad ku garanaysaa maanta waxaanu wada nimi mar kii Hargeysa joogay iyo kii joogay Xeeb joogay iyo kii Nugaal joogay iyo kii Ceelafoyn joogay iyo kii walba beeshu way dhan tahay. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.